بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن ونكسن دغيستيال meel kasta oo codkaygu ka soo gaadhay kuna soo dhawaada barnaamij suuganeedkii ka iman jiray rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor. Gulaama dhaysiyo fadiyo gaadhis wada haysta gudugude horay danab gowle iyo galayax muusoodle mire gelin dhaxadkii hurdada gama ku diida iyo guudka hormayay barqada gaydha kugu sayda gobaysane hagaago galiyo gofba wada buuxo. Toddobaadkan dhageystayaal barnaamijkeena suugaanta waxaa inoogu martiya isla markaana suugaantiisa qaar ka mid ah nala wadaagi doona Abwaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf oo loo garan og yahay Cabdiraxmaan Xiray. waa hagaag ugu horeyn Cabdiraxmaan ku soo dhawow barnaamijkeenan iyo rugta ururinta iyo kaydinta dhaqanka suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. بسم الله الرحمن الرحيم. مولد محمد ودوا وان دواهي marka hore adiga iyo dhageystayaasha kalaba waa wada mahadsantiin waana salaamaya waana dhawey Mawlid Maxamed wadaayo. waa tahay bal hada Cabdiraxmaan dad badan oo kale suugaantaada yaqaana dhageysta ayaa waxay jeclaan lahayn inay wax ka ogaadaan Cabdiraxmaan Xiray taariikh nololeedkiisa marka adiga bal hada inoo soo koobaya Cabdiraxmaan aan ku weydiiyay bal hada inagu bilow goorma ayaad dhalatay. Mawlid Maxamed wadaayo waxaan dhashay ilaadii 1984 waxaan ku dhashay meel miyi ah oo u dhaxaysa magaalada Baligubadle iyo magaalada Salaxley la yiraahdo. waa tahay xilligaas aan dhashay Mawlid Maxamed wadaayo in marka kulli deegaanka miyiga ku barbaartay baan u gartay. waxaan ku barbaaray miyi iyo reer guuraa xoolo dhaqataa oo aan ka gaaray waliba inaan noqdo geel jiri ama dabadhoon geel oo marka maaragtay kurigu geela lagu aaminay uu raaco ayaan ku gaaray. ka bacdina magaalada ayaan soo galay magaalo Belle Abakor la yiraahdo oo ku taala ismaamulka Soomaalida Itoobiya. halka ayaan waxbarashadii ugu horeysay balcaamad quraanteedii macnaha ka bilaabay muddo ka bacdina magaalada Hargeysa ayaan soo galay adigu halka ayaan hadii Ilaahay qadaro magaalooyinkana ka soo galay. waxaan ka bilaabay markan magaalada Hargeysa imi aqoon kororsi iyo xoogsiba ayaan halka halganka nolosha ka sii amba qaaday markan imi dabeeto adigu ilaa maanta oo aan hadii Allah idmaayo hanti iyo xaasba yaalaan Hargeysa sidii baan ugu suganahay. waa tahay intaas marka laga yimaado Cabdiraxmaan arintan suugaanta amba maalifnimada in qof waliba mar ayuunbu soo galaa amba istareema inuu wax tirin karo. in Cabdiraxmaan ma xasuustaa waqtigii kugu horeysay ee aad istareento inaad wax tirin karto ma xasuustaa wixii ugu horeeyay aad samaysay wuxuu ahaa? Mawlid Maxamed wadaayo midna si fiican uma garanayo laakiin waxaan garanayaa ilaa waqti ku beegan 2009 meelaha ma isku arkay inaan wax curin karo oo wax sameeyay dabeeto xogaa markan waday oo qorigu hoos ila dhacayo aan u gabiyay dhalinyaro aan saaxiib ahayn oo sidii Soomaalidii hore ay adeegsan jirtay afka iyo halabuurka. aniguna waxaan jeclaan jiray inaan maartay suugaanteedu aanay noqonin ama qof wax ku saabsan aan ka gabin ama hadii Allah idmaayo qoys ama qabiil adigu in heer qaran oo kale in halka uu sareeyo dabeeto marka halka maray aan joojiyay suugaanta bariga san joojiyay qorigu hoos ila dhacay dabeeto adu hadana muddo ka bacdi 2000 iyo ilaa 13 ayaan ku soo noqday ilaa 14. Cabdiraxmaan inta badan qofka suugaanta curiya amba muallifku hadiya jeer suugaantiisa amba wahibo oo waa wax isagu isku arko amba wahido inta badan wuxuu hideystaa cid ka horeysay oo gabi jirtay amba wax tirin jirtay. adiga suugaantaadu ma dhinaca hidaha ku taxalluqdaa mise adiga unba isku arkay oo cid ka horeysay oo gabi jirtay oo qoyskiisa ma jirin? Mawlid Maxamed waxa gabi jiray awowgay suugaanta uu sameyn jiray gabay iyo heesihii batarkii ciyaaraha laga ciyaari jiray miyiga oday adeeraho isagana adeerkayna uu heesi jireysna marka waxa la oran karaa inay hidaha ku tacalluqdo suugaanteedii. oo hagaag bal hada dhinaca suugaanta hadii aynu soo gudubto suugaan fara badan ayaa tirisay Cabdiraxmaan kuwaas oo qaar kamid ah aynu barnaamijkan ku soo qaadan doono. aan soo qabtay suugaantaas waxa kamid ah
tixgabaya oo runtii shakhsiyan anigu aanaad u jeclahay waa gabayga halgudhigiisa la yidhaahdo gubaysane dhegaystayaashana aynu halkan uga baahin doono gabaygaas oo ku saabsanaa dhinaca dhaqanka iyo wanaaggii ay lahaan jirtay nolosha miyigu ayaan jeclaan lahaa inaynu ugu horraysino. mawlid maxamed odowa waad mahadsan tahay walaal. gubaysane wuxuu ahaa sida aan adaala ku runayay soomaalida ka dhaxlay odayaashii waaweynaa sanad barwaaqo ah oo geyiga soomaalida xitaa laygu yidhi ciddii dhalatay sanadkaa way hana qaatay waxay ka tilmaanayeen dadka kale. sidaa daraaddeed gabayguna wuxuu ka warramayaa waayihii goobtahaa ee aan anigu garaadsaday iyo kuwii aan sheeko ku hayay iga horreeyey ee haddii alla ku runayay dadku dhaqankeennii miyiga iyo haddii alla ku runayay dhulkeennii barwaaqada ahaan jiray inta badan ayuunbuu ka warramayaa. markaa wuxuu haddii alla ku runayay u yahay xusuus naftayda iyo dhallinyarada aan waayahan iyagu aqooninba ama iska reey magaalkaa labadaaba iyo ciddii haddii alla ku runayay dee xiiseynase dhaqankeennii iyo maaragtay soo jireenkeennii wuxuu u wada yahay xusuus iyo haddii alla ku runayay wax maaragtay hagaag cashar buu yahay baad leedahay. ha cashar buu yahay. waa tahay gabaygani goormuu soo baxay cabdiraxmaan? gabaygani walaal wuxuu soo baxay 17 bishii 6 2016. waa hagaag dad badan ayaa hadda gubaysane sugaya bal hadda gabayga gubaysane waad inagu luuqayso aan kugu soo dhaweeyay. waayahay mawlid. jir godleday cirkoo gibil xidhoon meel gabaali muuqan heegooyin girgiiran iyo waqalaa guud fuulay guulaama dhaysiyo fadiyo gaadhis waada haysta gudgude horay danab gowle iyo galayax muusoodle miragelin dhaxaadkii hurdada gama-a ku diida iyo guudka hormayay barqada gaydha kuugu saydha gubaysane hagaagoo galiyo gofba waada buuxo gubaysane hagaagoo galiyo gofba waada buuxo dhulkuy xareed guduudani martoy xaadhay guuradiisa dalsan dhuuganaa iyo lahayn shilin gabaareeya oo aan guyaal hore la degin guri caas waaliide dareemada isgoysiyo cagaar dharab ku gowdiido maajeen gardhowdiyo xarfiyo dixiga muunsaartay maadhgadafta kala seexiso gees walba u ciirtay gumashaha bislaadiyo madheedh rucubtu goowaysay dhafaruur guduud noqotay iyo ciid gollaha raaray hoobaan malabka soo goocayo himirku guudlaalan hohob gorada laalaadi soo gogashay hoosteeda hohob gorada laalaadi soo gogashay hoosteeda ubax gobol bacan yahay dhirtoo saartay guuradeeda shinni malabka guranayso oo guudka kaga xoonsan shimbiraa giblanayo mashxaraad farax la geeraaray gelin xoolohoon daaqahayn geedaha isdhaafay raysimaada geeloo xeryahaa geliga loo ooday tiftii horaba gaana rimee gooja koor u qaaday iyo goodir wada xiisan iyo qalma dhogorgooyey baarqab abasixi gorooriyo roorsan gaarab weynta oo goolashiyo qaalimada gees isaga soocay dhaqayada candhada giijisoo gaawa laga buuxsho iyo igadh maqaar lagu godlo gaban salaaxayo gunuunaca haleelada dhasho gacan maaqasheeda wadaagaha galool ruudahoo loogu shiida geela karuurkiyo listo golahayaal gaaxdii laga maalay markee shaqal cad loo geliyey iyo gorofyo ceegaaga sibraar ganaaca buuraayo oo tiirsan gaarabkooda labhadyada dadkoon gubaaninoo caana laga geegay qofba goortu dhowr goor ka badoo gees isaaga riixo oo gacaalka soo maraa bidhaan loogu gaacan hadshay gamaankiyo fardaa danaanayo farowgu goobeeyey oo godaankii dooxooyinkiyo haragaar duur jooga onguluuf colaadiyo rogaal gelin aayankooda
oo laga gayoonayn haddaad aragta guudkooda un lagaa gayoonayn haddaad aragta guudkooda goosgooska beeshoo degmada guri dhiigow taalla oo reer bageestii tusmidaa geliyey maalkiisa musdambeed gadaal laga marshoo guudka kaaga meersan aqalladoy ka mooseen gabdhuhu daadka gaalistiisa oo labaa daryaalaha garkiioo dhidibka loo giijay oo kashkaashka caws gogol la dhigay loogu gaamo raaxo dumarkoo gadhoodhkiioo dhitadaa weelka goodan buuxshay burcadkoo gacmaa loogu riday ubad gaaraaryaystay baqbeenay iyo heemaar goriyoo mid la kaala goobay u boosixin gugii hore la lulay jiifa guudaheeda martidoo gola loo dugsiyey gobiyo caadkeeda martidoo gola loo dugsiyey gobiyo caadkeeda culimada garhkaa casloo digriga gaasa bixinaya allah bariga geel lagu qaliyo adhiga gaggaaban oo guduurka kaymaa dhexyaal hadduu guuranayso goosgoos xariir iyo haween baralay guusaya iyo gashaantimoo mulaax diirayo maadhna guuranaya geed waaban xeer beegtidoy taalla googoshoodu iyo guurti dooyaysatoo xaaja guudanaysa dhallinyaroo gudoodiga cayaar goob ku wada dheela gaafiyo caruusiyo mashxaraad garab dhig maamuus leh galladaa ilaahay maxaan godolka soomaalay oon goosh nimca afikisoo nabad ku gowdiiday noloshaan garaadsaday markaan gaaru faalanqeeyo goortaan xusuustaba maxaan gelin u muusooday oy beri samaadkii galbaday gocaana salaabt mawlid maxamedow goweysane inkaasuu ku idil yahay waa hagaag aada iyo aad run ahaantii waxaad cabdiraxmaan oo kusoo ururisay gabayan dhaqankii iyo deegaankii iyo duntii wanaagsanayd ee dadka soomaalidu ay lahaayeen aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay waa inoo iyo qeybta labaad iyo suugaantaada qeyb kale oo ka mid ah toddobaadkana intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijka dhigiisana waa anigoo mawliid maxamed odawaaya iyo dhammaanba bahda qalinsoor oo idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته